رالك قدوم يا قبلك بنادر انت ان ارجل رئيس وزارة شعبك الصومالية كل وحنك عدسنا يا ان اشرافتك قرب اتسيسان وريا كل سنة ايقا له والدعوها يا اشرافتي يا لحوقين kulan ay isku yimaadeen beel kamida beelaha banaadiriga ay cabasho uga muujiyeen kursi kamida kuraasta ay ku leeyihiin golaha shacabka oo ay sheegeen in dad kale oo aan xaq u lahayn ay isku dayayaan in ay isku soo sharaxaan sanadkan odayaasha dhaqanka wax garadka haweenka iyo dhalinyarada beesha oo ku kulmay magaalada Muqdisho ayaa tilmaamay in aysan marnaba aqbali doonin in la duudsiyo xaqa ay ku leeyihiin baarlamaanka dalka nabadoonka beesha Sharif Abbas Ali oo daafurka kulanka ka hadlay ayaa xusay in ay tahay wax aan la aqbali karin cid aanan shaqo ku lahayn kursiga ay ku leeyihiin baarlamaanka in ay isku soo sharaxdo arintaas oo uu tilmaamay in ay tahay xad gudub lagu sameynayo jiritaanka beesha kursigan xaq u leh meeshaan waxa uu soo istaagay markii hore araba inaan ka hadlo kursiga nambarka 265 oo ku magacaaban magaca ashraafta oo aan ku magacaabnayn qof kale oo aan sharaf ahayn hadda markaan waxaa dhacday qof kale inaa usoo maxaa dhahay usoo sharaxo oo yiraahdo ashraafta malaha banaadiriya leh number 265 oo laga soo saaray oo maartay ku dhigan diiwaanka beesha ashraf ayaa leh kaliya qof kale mu tartami karo doorashada hadda dhici doonta insha Allah waxaan rajaynayaa niman ashraf aan ahayn inaan ka soo qayb gali karin iman karin aa sheegi karin inaan ashraf yahay dhinaca kale qaar ka mid ah dhalinyaradii iyo waxgaradkii kulanka ka soo qayb galay oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in sanadkan aysan doonaynin in la duudsiyo xaqooda isla markaasina geed gaaban iyo geed dheer ay u kori doonaan sidii ay u heli lahaayeen kursiga ay ku leeyihiin baarlamaanka Soomaaliya in kursigan ya tirsigiisu yahay 265 dad ashraf aanay inay isku soo sharaxeen taas ma aqbaleyno mana yeelayno taas waa ka soo jeednaa tan kaleeto kursigan ashraafa ku magacaaban markii carte loo baxay shirkii carte kursigan ashraaf xaggay tageen ay ka soo qaateen khabaa'ilka 4.5 wax lagu kala qaybsaday khabiila lagu kala qaybsan maa degmam lagu kala qaybsanin kursigan khabiila lagu kala qayb shan khabiil oo inta ayaa lagu kala qayb banaadiri waxaa la yiri shan kursi ay leeyihiin kursi ashraafa iskale kuraasta kalena 4 khabiil banaadiri ay kala qaybsadeen marka kursigan ashraafa u banaan yahay niman ashraaf ahayna ma isku soo sharaxi karo 265 wuxuu ku asteysan yahay haddaba si fiican dhigiin u fuur beesha cumudiya haystaane wuxuu ku saabsiisan yahay ashraaf kursi shingaani wax laala ma jiro walaa kursi gobola jirin walaa kursi kaaran ma maqashan mase kursi oo baylaba ma maqashan mase kursi hiiraan ma maqashan qabiilkan kursi oo leh jifka san kursi leeda cumudi oo 74 kale kursi maxuu sheegayaa kursiga shaaf u sheegatan nasiib darro waxay tahay horta nin aan aduuma taqanaa wax ogeyn horta cadaab ma laha ama waxa ogaadaano ama aysan ogaanin waxaanu arkaanu talaabada maanta la qaaday oo cumudi qaaday talaabo qalad inay tahay inay fahamsan yihiin in kaleeto taas shaki baa igaga jiro kursiga ashraafta ma ahan kursi dood ku jiro kursi aadu dad kale oo ma taqaanaa oo ma aragtay oo raadinayaan oo ma boobi karaan ma ahan marka sababta hadda ay u sheegteen dhaheen kursigaanaan isku soo sharaxaynaa annaka ayaa rabnay inaan kursigaas u tartarno waa arrin gaf ah meel ku dhac ku ah dimuqraadiyadda Soomaaliya marka maadaama gaf ay ku tahay meel ku dhacna ay ka tahay dimuqraadiyadda Soomaaliya waxaan aanbaareynaynaa sheegashadaas marka hore aan aanbaareynaynaa ay sheegteen waxaa halkan fariin loogu dirayaa macnaha dadkii kursiga oo ashraafta ay lahayd inay xoog isku dayo oo isleh dadkan macnaha wax ma tirayaan kabooba anaga ashraaf daanana
مسكين وانا لكن مرة دسو جيسن حولهن وادع سنة رج يضم ربا واحد جل دلع على دهاي مجران مركو حاله كرسي هوب نمبر كيسيا لو بقول لحدن يو شن حالة ديقو يدو لغو جيرو حلي قدورة شدا يا حدنا وحا اسو سو تريا باقيدة كالدوان اكسو يير يبالها صوماليات كاسي او كو ادن مرانة دا لحدرين كراس تلسكو هايو حسن كافي حاج محمد شبال تي في مقدشو سي آد اوغو اديغة تو بريمير والد كليا تابو باتن كبي كو آدي كاميرا دا كيو آركا قوابتا آد وحكا إبسانيسو غالي لعكتا يفافاهن كوبان تابو نكست كدمنا كونفام اوغو دنبينتين غالي ام بين كاغا سي آد او دميسو إبساشادا بريمير والد وحبكا اوغو عسريسان اي آد كو اديغان كرتو مالين كستا